bsmillaahi raxmaan raxiim jimco wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xilliyadan oo kale aad ka daawataan marcadda show waa qaybta koowaad ee barnaamijkeenna maanta oo jimco ah oo aan ku falanqaynayno waxyaabihii soo kordhay iyo macluumaadyada muhiimka ah ee u baahan si gaar ahaaneed inaan udul istaagno waa a bishaad sanadka qaybtan waxaan ku eegi doonnaa falanqayn iyo macluumaadyadii ugu dambeeya ee soo kordhay mashquulka xoogageska cabinta ee falastiiniyiinta ay galeen afarabaaankii saace lasoo dhaafay ciidamada israa-iil afar arin oo muhiim ah ayay waayeen inta dagaalka uu soconayo mudada sagaalka bilood ah laakiin taa bedelkeeda xoogageska cabinta ee falastiiniyiinta laba arrin oo muhiim ah ayay ka kororsadeen dagaalka soconaya maxaa dhacaya haddii israa'iil iyo xisbullah ay dagaalamaan irail waxay ku dhawaaqday dagaalka xisbullah ay la gelayso gebiahaanba in la soo gabagabayo qorshihii dagaalka maraykankana wuxuu u muuqanayaa inuu kaarka cagaaran siiyey oo uu leeyahay waad weerari kartaa xisbullah waa maxay waxyaabaha muhiimka ah oo israaiil ay weyn doonto oo ilaa iyo afar shan gaaraya haddii xisbullah dagaal ay la gasho waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey xogageyska cabinta ee falastiiniyiinta wixii ay ku mashquulsanaayeen akii saaci lasoo dhaafay

oo askar badan oo geeriyota iyo kuwa dhaawacmaba waxaa laga dejiyay magaalada talaafiib oo caasimada ah howlgalka ugu culus waxay ka fuliyeen xogagu deegaanka shabuura lagu magacaabo oo ah dhinaca iyo magaalada rafax sidoo kale waxaygacanta a ku dhigeen mid kamida diyaaradaa helotrska waxaa kalo ay sheegeen in ay gantaalo a ku weerareen diyaarada helcotrsa oo dhaawaci daabulaya laakiin umaaanay suuragelin in gantaaladaasi ay diyaaradahaasi ay la haleelaan adaba maxay ciidamada israaeil waayeen tan iyo dagaalka markii uu bilowday qubarada dhinaca militariga waxay leeyihiin ciidamada israaeil waxay u muuqanayaan inay arimo badan oo muhiim u ah dagaalka inay waayeen sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay si gaar ahaan afartii bil ee lasoo dhaafay waxaa la leeyahay isbeddel weyn ayaa ku dhacay mooraalka ama niyada ciidamada israaeil waxay waayeen ko awooddii dacaayada iyo brobagandada

oo maalin kasta muuqaallo soo bandhigaya askartii la baabi'inayo qoriga shiishka e, sidoo kale taangiyada la gubayo waxaad muddaa xamaas ina mar horeba sii diyaarsadeen boqolaal kamiro ah oo muuqaaladan lagu soo bandhigayo waana qeyb kamid ah guusha dhinac dagaalka israil ciidankeeda waxaa kaloo a waayeen kalsoonidii ay kuqabeen sirdoonka waxawayen kalsoonidiiay ku qabeen qalabka tiknolojiyada oo aad ay e ugu tiirsanaayeen

sababto iyagii ayaaba isku dhegan oo mid kasta hadda wuxuu umuuqanayaa tafaraaruqa dhexdooda ka jira daraadeed inuu go-aankiisa qaaska qaadan karayo taa bedelkeeda marka xogaga iska cabinta ee falastiiniyiinta kalsooni badan ayay heleen amarka saraakiisha inta markaasi dagaalamaysa ee furinta kusugan halnin ayaa hogaaminaya amarka kama dambeysta isaga ayaa laga qaadanaya ee ma ahan mid laga sugayo madaxda ugu dambeysa ee godka ku sugan sidaas o tahay xamaad sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay waxay heleen khibrad waxay heleen kalsooni khibradd ay heleenna waa midda waxbadan ka badashay furumaha dagaalka tusaale ahaan markaad eegto sidii ay kaga dagaalamayeen bilowgii k oktoobar sanadkii ina dhaafay dhinaca waqooyo ee beedlaaxya iyo beed xanuun waa uu ka duwanaa sidaay kaga dagaalameen dhinaca koonfureeda oo qahanyoonisa kyunis haddana in badan markii ay ka dagaalameen waxaa kasii duwan sida hadday kaga dagaalamayaan dhinaca rafax marka waxaalaleeyahay kalsooni iyo khibrad ayay ka helayaan furumaha dagaalka oo arintan waxaaba qirayaba qaar ka mid a saraakiisha ciidamada israil waxay leeyihiin halka aan anaga waxbadan luminayno xamaas kibrad ayay ka heleen furmaha dagaalka maxaadukordhinlaayd qybtosaragtiadakureeb aadbaadmahadsantaan maamulka jo biden wuxuu u muuqanayaa inuu iftiinka cagaaran ama ogolaanshaha siiye israail si loo weeraro xogaga xisbullah ee ku sugan gudaha dalka lubnaan isla markaana israaiil waxa ay go-aan ku gaartay ama ay ku dhawaaqday inay ka go'an tahay weer lagu qaado gudaha dalka lubnaan gu go'aankanina waxaa qaatay mas-uuliyiin sarsare iyo saraakiisha dhinaca militariga maanta ugu dambeysa waxay israaiil ku dhawaaqday in lasoo gabagabeeyo qorshaha lagu weerarayo gudaha dalka lubnaan mar haddii sheekada bannaanka ay taallana waxaad dareemi karaysaa in israaiil ay qorsheynayso weerar lubnaan lagu qaado netanyahuna waa sababta uu golaha wasiirada u kala diray sababta ah in badan waxay kasoo horjeedeen in lubnaan waqti xaadirkan dagaal lagu qaado maamulka jo biden ayaa dhowr jeer israeil digniin siiyey degniintaaso ahayd inaysan duulaan ku qaadin xisbullah maadaama ay isku furayaan jabhad kale oo dagaal iyo furin kale oo cusub suuragalna ay tahay inuu horseedo dagaal ku faafo guud ahaan gobolka inkastoo dhinaca kale ay jiraan saraakiil badan oo ameerikan ah oo aaminsan in haddii israaiil duulaan ay ku qaada xisbulla aysan iiraan si toosa ula soo safan karaynin dagaal toosna aysan ku qaadi karaynin israaiil waxyaabaha ka dhalan karaya marka in dagaal lagu qaado xisbullah koo waxaa ka mid ah in dagaalka uu ku baaho meel ka baxsan furmaha hadda lagu dagaalamayo oo gobalka idil uu gaaro waana waxa ay reer galbeedka turkida iyo carabtaba ka digayeen biliugu dabeyy ababtdibulla weeraro aad iadaowaaalaga diga in dhinaa sria iyo iragaararwgaaraajabda kaoobontolirdyarnamyeen iranna dagaaka ay si dadban ug soo biri karayso oo toosaysan ula dagaalami doonin israil waxaa taas caddayn u ah in dhowr maalmood kahor sidaay qorto wakaalada wararka ee reiters ururka xesbullah waxay baahiyeen ama ay sheegeen in haddii uu qarxo dagaal aysan keligood la dagaalami doonin israail isla markaana ururku diyaar uu u yahay nooc kasta oo dagaal hadalka ururka kasoo baxayna waxa uu ka dhigan yahay in iiraan keliya ay ka taageeri doonto dhinaca hubka iyo maaliyadda sidoo kale sheekh xasan nasralla hogaamiyaha xesbullah waa kii lahaa magaalada talaaviib nabad laguma joogi doono haddii dagaal uu qarxo meelaha aan aragnay ee muuqaalad aan kusoo bandhignayna dhammaantood waa inoo bartilmaameed adaba waxa soo baxaya maclumaadka kusaabsan in saraakiil aqalka cad ka tirsan ay heleen xog kusaabsan in iran waqtixaadirkan dagaa aysan ka qeybgali karin oo iyada mashquul kale uu daaranyahay oo arimihii doorashada iyo arimo kaleba aykmahaaartinaaaa

وحا لغا ديگايا ان نظام دفاع عيد ايرون دوم اما نظام دفاع برتا اه اسرائيل اي كوفانتو اوود او سن او يلن دونين انو كهرتوغا جنتالا دا اه اي حزب الله هدي دقال قرحو سدح سرقالو أمريكان أيا شيغين واشنطن ولا عويني كاقبتو إن دفاع إركي إسرائيل أوسن أو أدكيسن دونين قنتالة دي حسب الله هدي دقال كان أو باللوضو سراكين شا سيقارة في نظام دوم لو يقانو أو آد لو قيميي كاسو شيغين دونين جنتال هذا قار حتى إنه قبته حنا تصاله بقوله جنتال وحسب الله أي صوت إن بدن كود يكون عند جانا كيماء يو صلقي ذي مهم كها يذو ندم دفاعي كإسرائيل ويالي لنا عهد كلبنان سيد رادد محي مريكا كوف كريان مركا مريكا ان, إن إسرائيل أي كور إلا يا إن لقر شيء إن قار كم دفاعي يذو ده هوده يقلب كم اللي تريل جو ريجيو كونفورتا مجالا دا غزة لو نو رجية دين عوقوي او حد كان لبناني اسرائيل سير لو قد ديار قروبا ويرار كان وحالي رمركا نتنيا هو حنا آن اوود لها ينوكالا سيدا درادد دين عاين غزة هادا عبسي وين كاما هيساتو ودفاع دفاع دا هالكا سيكا غجرتا دين عان او سرقال امريكان والله سعودة مركا هنجبالها ها سويد العياش يغي ان ولاعا او قوينو يهي إن حسب الله إذا سنكرتوه oo noocyo ahaan kala duwan casri ah sidoo kalena si saxa loo hago taasoo dhibaato kuauridoonta iaam difaaceedka israil in sidaan oo idin looga cabsada xibulla maxaakeenamaqwaaentayanaritaaswaxay tahay horaantii bishaan aan ku guda jirno haddii aad xasuusataan xibulla waxay soo bandhigeen muuqaal muuqaalkaasi waxaa kasoo muuqday diyaarad darowna oowaxyaabaa qarxalagasoo buuxiyy intaa muuqaal kasoo duubtay كدبنا الدول تكتب بتريج أيرون دوم أيه بربوريسي نظام دفاع عيد كاسين وحوي على سلك ويا لو قوي إسرائيل صحافة إسرائيل وحش شكت تاني إن تامركي وجوه الرئيسي إن الديوان جليون نظام دفاع عيد كودا إن سجول الله برت المام السدي لنا بربوريسي إسنا وكوفش الماء إنه كورت قد يارا داتي درون تاع أنت تا هسام مرك عبسي دي أهد أسي إذا ما دي إسرائيل وحش شيء جن مرك إنه يسنا كور قبل واحد عوعة أما وحيلا سوق عرتن نظام دفاع كودا balse saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in maraykanka ay rumaysayii in irondom uu u nugul yahay gantaalada iyo diyaaradha daron ee xibulla waxaa kaloo cabsida sii kordhiya muuqaalkii xizbullah ay soo bandhigtay iyado oo diyaaradoodi intay hawada ugashay israil ay xayf iyo goobihi kal a soo duubtay waxaa la leeya nidaam difaaciidka diyaaradunama arki karayo adana waa la burburirddwaaga duyawaasuuragal maraidaama trwayaab kal inloogeyo tani waxay kusoo beegmaysaa iyada oo agaasimaha guud ee shirkada maamusha korontada ee israaiil xalaytii sidaan idinla wadaagay uu ka digay gantaallada xisbulla inay si sahlan u burburin karaan shabakada korontada ee israaiil kadib markii warbaahinta ula hadley wuxuu yihi waxaan ku jirnaa xaalad xun diyaarna uma nihin dagaal dhaba markii aan xilka la wareegayay ee aan bilaabay inaan baaro waxay tahay khatarta dhabta ay ka jirta waaxda korontada waxaan isweydiiyey

halkan ay ugu tiirsan tahay dhinaca korontoda marka laga hadlayo sidaan ugu tiirsannahay dadkuna lama fahamsana buu yidri eahna fahamsiinina sidaa daraaddeed isagana digniin adag ayuu soo saarayaa waana waxaa ka dhalan karaya xisbullah iyo israaeil haddii ay dagaalamaan dhinaca xisbullah waxay lumin karayaan khasaare xogana uu gaari karayaa bayrud iyo magaalooyin kale oo saraakiishooda ay ku sugan yihiin haddii si tartiib tartiib a oo basarkana lagu sii wadana saraakiil badan ayaa xisbullah mar walba laga qaarijinayaa iyaguna waxay ku jawaabi doonaan saldhigii oo kaliya inay burburiyaan waxay kula tahay laig saar muuqaalka la wadaag saaxiibbadaada waada mahadsan tahay